السلام عليكم أصحابتك حوران channel subscribe saar maanta waxaan idin wadaa filim soo baxay 2016 oo lagu magacaabo Hair Love by Spite Water waa kan filimkii daawo oo taxadir gabadhan waxa lagu magacaabaa Futaba Sachino tanna waa inanteeda waxa lagu magacaabaa Asumi waxay jirtaa 16 sano waxay la nooshay hooyadeedna waxa ay ula dhaqantaa sidii ilmo yar maadaama marka iskuulka tagay ay timo hagaajiso waxa ay u dirtay markay iskuulkeeduna waa meel u dhow agagaarka marka hooyadeed ay sii macasalaamaysaa oo way ka sii xaraabtaa hooyadeedna markay iskuulka tagto waxa ay dhiba ardayda ayaa fowdo ka kiciya galaaska si ay u dhibaan Asumi oo ku jirta xiisadii farshaxanka ayaa waxa uu yimi ardaydii galaaska ardaydii ayaa iskaga dardaray kalaradii si ay u foodeeyaan dharkiina waxa ay ka mariyeen kalaradii imika waxaanu aragnaa Futaba oo ka shaqeynaysa meel dukaana iyadoo meesha ka shaqeynaysa ayaa laga soo wacay dhanka iskuulka waxay u carartay qolkii inanteeda waxay aragtay iyadoo wada rinjiya waxa ay weydiisay waxa ay ku dhacday sababtani laakiin inanteedu uma ay sheegin waxa dhacay sababtoo hooyadeed ayaa la weydiiyay sida ay guriga ku tahay inanteedu waxay ku jawaabtay inanteedu guriga way ku aadi waxa la weydiiyo kale dhanka iyo xiriirka aabaheed hooyadeed waxa ay ugu jawaabtay iyadoo inanteeda uga sheekeynaysa in aabaheed la waayay sanad ka hor habeenada kamid ah ayaa inantii loo keenay hadiyad hooyadeedna waxa ay ka warwareysay meesha iyo halka inanteedu ku maqantay waxay soo fadhiisteen miiska cashada waxa ay inantii qolkeeda inta ku noqotay kala furtay hadiyadan waxa uu soo diray mid kamid ah ardaydii iskuulka iyagoo ka xaraabaysanaya ayaa hadiyadii ay akhriday waxay tagtay dalxiis bay u tagtay meel safara iyadii asxaabteedii way safreen waxaanay u safreen meel u dhow agagaarka iskuulka waxay arkeen ilmo yar oo fadhiya wadada way caawiyeen wayna kaxeeyeen ugu dambeyntii markay qaadeen waxa ay geeyeen gurigoodii miiskii cashada markii ay soo fadhiisteen ay cabaar yar cashiinayeen ayaa la weydiiyay su'aal maxaa kugu dhaco ku fadhiisiyay gidaarkii inantii yar waxba ugumay jawaabin oo iska sii wadatay cuntadeedii waxaa isla hadlayay Futaba iyo ninkeedii oo ay heleen halka uu ku maqnaa waxa uu u jawaabay shaqo raadis ayaan idinkaga maqnaa inantiisii yar iyo inantii kale ay soo heleen ayaa wada sheekaysanaya waxaanay ku yiraahdeen xaafadiin waa halkee meel ay u jawaabto way garan weyday ugu dambeyntii waxa ay dukaami mawkay wuxuu galay safarkii markuu galay way aqbaleen waxaanay tageen miiskii qadada waxaanay cuneen qadadii iyagoo xaraabaysan iyo qosqoslaya oo faraxsan ayaa waxa ku dhacay inay beed cunaan beedkana waxa uu lahaa yaroo darooga ah ugu dambeyntii waxaynu aragnaa Asumi oo gacantu dhiigayso dadkii beedka cunay oo wada suuxsanayaynu aragnaa halka labadii kale ee isshukaaminayay ay wada socdaan iyagoo faraxsan ugu dambeyntii waxa ay istaageen wadada bartankeeda ayay istaageen iyagoo isku faraxsan oo jilaya jacayl ayay istaageen way isku qosleen wayna isku dhowl cadeeyeen ugu dambeyntii way isku dhegdhegeen iyagoo isku faraxsan oo isku muujinaya kalgacayl ayay halkaas isku macasalaameeyeen iyagoo jacaylkooda sii wata ayay halkaas ku macasalaameeyeen dhanka kale waxaynu aragnaa Futaba inanteeda oo kooda sheekaysanaya gaariga dhexdiisa oo ay ka sheekaysanaya waxyaabaha ay sidan u sameynayso inanteeda oo dhaga adeegtay ayaa gaarigii ka soo degtay waxaana hooyadeed ku leedahay hagad u degaysaa bal ii sheeg waxa jira ugu dambeyn halkii ayay kaga tagtay hooyadeed iyadoo dhaga adeegtay inanta madaxaadaga ay qabatay waxa loo soo qoray warqad si ay loo ogaado waxyaabaha ugu dambeyn guriga ayay ku soo noqotay waxayna fadhidaa qolka cashada waxa aragtay gabadh ka shaqeynaysa wadada waxyaabaha warqadda ku qoran waxaana ku tiri waan garan maayo waxaad ka sheekeynaysid ugu dambeyntiina gabadhii ayaa ku tiri ma adiga san ila hadlaya way ka carartay gabadhan ay ku leedahay waa hooyadeed ugu dambeyntii waxa ay tageen meel yar oo wax lagu kala ogaado iyagoo meeshii jooga ayaa waxa uu yimi gabadhii yareed soo heleen ayaa waxay ku sii daayeen wadada way carartay waxayna tagtay iyadoo suuxay ayaa loo yimi gabadhii yareed ayaa la dejiyay iyadoo degan ayaa lagu soo celiyay gurigii
waxaa loo diray iskuulkii iyadoo iskuulkii ku maqan ayaa waxay ka timi iskuulkii waxayna noqotay curyaameed waxaana loo soo iibiyey gaadhi curyaan waxay tageen guriga dhakadiisa si ay jawi ugu soo qaataan iyagoo jawi qaadashadoodii ku jira ayay waxay tageen meel kale oo cagaaran si ay jawi kale u qaataan iyagoo ku jira jawi qaadashadoodii ayay isla ciyaaraya ayay wadada bartankeeda ku arkeen aabahood waxayna weydiiyeen kolba halkan uu ka baxsanayo waxaanuu siiyey hadiyad markay soo eegtay hadiyadii hooyadeed ayay labadii yaryar oo wada socda ayuu uga sheekeynayaa yaraantoodii waxaa kale oo ay arkayaan nin xambaarsan ilmo yar waxaanuu uga sheekeynayaa qisada hooyadeed iyo lagu xanuunkooda ugu dambeyntii waxaynu aragnaa Assuumi oo hooyada dhakhtar ku haysta hooyadeed oo halkan dhakhtarka ku jirta ayaa la tacaalaya iyadoo uu hayo xanuun aad u daran ugu dambeyntiina halkaas ayay ku geeriyootay waxa la joogaa waa tacsideedii ugu dambeyntiina markii halkaa lagu geeriyay inantii ereedna waxaa helay aabaheed filimkuna halkaas ayuu ku dhamaanayaa asxaabta ku cusub channelka subscribe saara like nagu dhiirigeliya si aan muuqaalo xiiso leh idinku soo gelino waxaan ku jirnaa wadadii aan ku tagi lahayn 2k subscribe insha Allah fadlan channelka subscribe saara dadka cusub tahay like nagu dhiirigeliya